safiirka dowladda soomaaliya u jooga magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya ambasador maxamuud axmed nuur tarsan ayaa la sheegay inuu iskaga baxay xarun uu madaxweynaha dalka kenya huru kenyaata uu ku marti qaaday safiirada shisheeye ee dalkiisa ufadhiya wadamada la saaxiibka ah inkasta uu safiirkaa soomaaliya u fadhiya magaalada nairobi uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta ugu weynee u shirkaasi uga baaxay haddana wararkaysa soo taraya ayaa sheegayaa in ay ugu weyneyd habmaamuuska sare ee dowladda kenya ay ku martiqaaday safiirka somalilan ambasador maxamed axmed barawaani kaas oo sidoo kalena howlka laga dhex qutumiye calanka somalilan kulankan ayuu madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka kenya o huru kenyaatta uga gol lahaa maca salaameyn iyo weliba mahadnaqa safiirada wadamada shisheeye u jooga magaalada nairobes sidii ay u soo wada shaqeeyeen intii ay xukuumaddiisu talada haysay in dhoweyd waxa aan wanaagsanena xidhiirka u dhexeeya soomaaliya iyo kenya hase yeeshee waxa ay wax weliba isbedleen kadib markii xukuumaddii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo lagaa guulaystay doorashooyinkii soomaaliya ka dhacay dhowaan kenya ayaa sheegtay in ay xidhiirkii la soo ceshatay xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata mid mar kale cirka ku shireeri karta xidhiirka aan cagaha adag ku taagnayn ee u dhexeeya labada dal taas bedelkeeda somalilan iyo kenya waxaa labadii sane u dambeeyey u bilowday xidhiir adag oo ka dhashay heshiisyo dhex maray labada madaxweyne ee somalilan muuse biixi cabdi iyo kenya uhuru kenyata dowladda kenya ayaa darajadii u dalacsiisay wakiilkoodii u joogay hargeysa kaas oo hadda ah safiir buux waxaana marba mar ka dambaysa sii xoogaysanaya xidhiirka labada dal u dhexeeya